maagtan waxay rabtay in loo dhameeyo ninkeeda, laakiin arrin la yaab leh ayaa ka raacday ciidankii dhaca sheekadeeda dhamaystiran. Maagtan magaceedu waxaa la yiraahdaa Dahlia. Dahlia marka waxay isqabaan ninkan oo markaa lagu magacaabo Mike, waxayna isqabaan muddo markaa ah 6 bilood. Dahlia markaa ninkeeda Mike jacayl dhabaa uma qabto, laakiin lacag ayuu leeyahay, sidaa darteed ayay kula joogtaa. Asagana markaa si nin sidaa taajir ah said ahana maahan, laakiin lacag ayuu haystaa oo marka uu safe gareystay ayaa bangiga ugu bixday. Sidaas ayaa markaa kula joogtaa, mooyaane jacayl dhabaa uma qabto. Marka maalin maalmaha ka mid ah, Dahlia waxay la timid qorshe ah inay ninkaa markaa ka saarto nolosheeda oo markaa ayada maalkiisana markaa ay la wareegto. Dahlia markaa waxay la timid qorshaha koowaad oo ah inay wacdo booliiska oo markaa ay ogeysiiso in Mike uu markaa ka ganacsada drugs ama daroogyonku ka ganacsada. Marar badan ayaa la istaajiyey ilaa heer waxay gaartay ay doorooga ay u geliso gaariga dhexdiisa si markaa loogu qabto oo markaa jeel loogu turo. Laakiin ma suurtagelin, ninkan waa nin inta soo mar lasoo xiray oo daroogay waxyaaba badan ugu soo xiray, laakiin sanadii badan kadib uu iska dhaafay waxaas kulli oo markaa nolol fasax ah ku jiro. Waxyaabihii hore u suubin jirin markaa uu iska daayay, wax dambi ahna markuu iska ilaaliya. Sidaa darteed waxyaabihiisu markaa gaariga u gelisi maysan suurtagelin in lagu qabto. Marka Dahlia kumaysan farxin qorshihii koowaad oo markaa u shaqeyn waayay, waxay la timid markaa qorshe labaad oo ah inay markaa u adeegsato nin si uu markaa ninkeeda ugu dhameeyo oo markaa lacag ay u siiso maalkiisana markaa ayada ay la wareegto maadaama ay isqabaan. Marka maadaama ay go'aansatay inay nin u adeegsato oo markaa u dhameeyo ninkeeda, waxay u tagtay nin markaa ay saaxiib ahaan jireen oo lagu magacaabo Maxamed. Waxay ku tiri ninkeyga mar walba ay dilaa, waxyaabuu i geystaa, sidaa darteed waxaan rabaa inuu nin aad taqaan hadduu jiro markaa u dhameyn karo inaan u adeegsado markaasna lacag sii. Maxamed wuxuu ku yiri marka nin aqaana ma jiro oo markaa hawshaas qaban kara, oon aqaana ma lahan. Marka Maxamed wuu ka aamusay, waa iskiiga tagtay ayada. Marka Maxamed markay ka tagtay, wuxuu markaa ku fikiri islaantan inay, wuxuu arkay inay markaa dhab ka tahay islaantan, wuxuu arkay inay islaantan dhab ka tahay oo markaa ninkeeda u dhameyn rabto. Sidaa darteed wuxuu is yiri hadhow hadee hawshaas fuliso, maxaa usoo sheegi waayo daraaddeed ama lagu soo qasaasaa gashaa. Sidaa darteed Maxamed uu baxay, wuxuu tagay booliiska arrimaha wixii jira markaa uu ogeysiiyey. Booliistu maadaama marka war Maxamed ay aaminaan, laakiin maadaama hadal keliya ay waxba taraynin oo marka Dahlia hadal keliya aan lagu soo xiri karin oo caddayn loo haynin, waxay go'aansadeen inay markaa ay u dejiyaan balaan, ay u dejiyaan ay qoor ku soo ridaan. Maxamed waxa lagu yiri markaa qorshahan inaga caawi, gaarigaada kaameraan ku xiraynaa meel walba, marka ayadana wacay u sheeg nin baan ku ahaa dhe oo markaa hawshaas kuma fulin kara, ee markaa meeshaas imaasi uu maw ku dheh kuu wacay. Dahlia ayuu wacay oo u sheegay maasimaasi uu maw hawshii qof kuma fulin karaan ku ahaa. Rag ay u timid gaarim kamera inaf oo booliiska kamera ku xirtay si ay dhow markaa caddaynta ay usoo saaraan markaa ay ula hortagaan. Sidaa darteed marka uu u sheegay qofaan soo xasuustay markaa oo hawshaas ku qaban karo ninkaad u dhameyn karaa raqaana ayuu yiri. Sidaa darteed waxay u dhiibtay sawir oo ninkeedii ah iyo lacag markaa 1200 ah ayay u dhiibtay oo farta ka saartay. Waxayna tiri markaa hawshaasii gala, kuwa kale waan ka hadli doonaa insha allah. Marka 1200 dollar ayay u dhiibtay iyo sawirkii ninkeeda. Kadib wixii kulli kaamerada duubayso markaa kaamera ku xiran gaarigii ayadana ma shakisan. Marka mar maalin laga joogay, 2 maalin marka laga joogay, booliiska waxay program gareeyeen inay markaa nin oo booliiska kamid ah inuu asaga iska dhigay ninka markaa hawsha fulinaya, asagoo markaa uniform wadin. Bis maalinka labaad Maxamed wuxuu siiyey nambarkii ninka booliiska oo markaa iska dhigahay ninka markaa hawsha fulin lahaa. Bis waa isla hadleen, wuxuu u sheegay inay ugu timaado markaa meel oo bakin ah uu gaari ku bagreystay. Uu sheegay inay ugu timaado gaariga ay soo gashay. Kadib waxay ku tiri hawshada inay fulisaan rabaa markaa aad kasoo dhamaata. Bis adi hadal badan ayn ku daalinay. Marka waxay qabsadeen marka maalin
maalintaas markii la joogo subaxdii waxaa lagu yiraahday adi kasoo bax gurigii, marka iska soo aad jiim. Marka adigu jiimka markaa ku maqan, aan imaanayo ninkaada oo dhammayna lagu yiri hawsha ku fulinlah. Hayo, isku afgarteen. Marka maalinkii la gaaray, maalinkii la gaaray daaliya baxday waxay aaday jiimka, say markaa siday ku heshiiyeen ay markaa hadhowna gadaalda bay ka imaaday ninka hawsha loo dhammay si ay markaa qaasqaasi wax u gelin. Darteed way tagtay markay gurigii saan ugu sii baxday, way tagtay ninkii oo u sheegtay waan baxay dhaadi. Kadib booliiska soo caay, waa wada imaadeen kulli jag gurigaa la imaaday, ninkaa soo jiifa loo qaraacay gabo. Waxaa lagu yiri xaaskaada waa ku dhammayn rabti. Sida darteed arrimihii kulli laga dabgeeyaday, waa loo sheegay arrimihii kulli laga dabgeeyay. Marka waxaa loo dhahay anaga marku si aan ugu hortagno markaa dilkaaga, waxaan u dejiyay programka wixii kulli laga dabgeeyay. Ninkaas waxaa lagu yiri marka adi meel kale aad, xaaskaada waxaan u sheegaynaa inaad dhimatay, marka si aan ayadoo markaa been sheegayso marka cadeymiya markaa horkeen, maadaama ay muuqaalo ka hayaan. Kadib Mike waa iska tagay gurigii, waxay ku daadiyeen wax dhiig u eg, marka dhiig ahaanay ku daadiyeen dhexdiisa waxyaaba badan. Adamka inaa fal dhacay camal ay ka dhigeen, ilaa teebka kale oo warqad waa arteen oo malaynaa baashu u eg adi yala way booliistu meesha marka wax ka dhacaanay ku xireen, waa aragteen oo malaynaa ay ku xireen wixii kulli ay diyaarin adi si aan lagu fahmin. Bes ilaa sugaay ayadoo socota imaad, waxaa lagu dhahay marka meelay xabad ka dhacdeen maqalmay buf, waana la soo wacay marka meelay imaan dadaa imaan doon ninkaaga waa ka xunnaa ilaa soo dhiinta umaan. Ayadiyaa marka la waday, ayadiyaa la waday waxaa la geeyey qol markaa in lagu raysta. Waxaa la yiraahday marka ninkaada maxaa jiray mac cadow badanaad lahay waxyaaba badan ay lagu raystay. Waa soo booday ninkayga cadow badan ayuu lahaa ninkaasi, ninkaas marka ay isgafsanayaan saansan waxyaaba badan ay dareerisay oo been ah baloogii hawsha la la socday. Waa u socotay beena badan markay sheegtay, wax been badan ay sheegtay, been badan markay sheegtay. Kadib waxaa lagu yiraahday waxaad kulli been aad noo sheegaysaa muqaalee loo sabax waa in kirti. Ninkii marka hawshay u dirsatala soo bax la dhahay isaga laga horkeen waa in kirti. Maxamedkii hawshu in kuu filan ku keena lahay maxamedkii loo yeeray isagana wixii kulli waa in kirti, waxay aragtay inay arrinta fishal ahayd. Kadib ninkeedii haddana la dhahay ma uu dhimanin buu nool yahay. Lagu dhahay waxaan kulli waxyaabaha damacsanta inaa ogaana ayaan rabin, haddana waa ogaan. Bis muqaaliya la keenay maxkamadoodii marka inay dilka geysan rabta ku caddaaday. Daliya marka waxaa lagu xukumay 16 sano oo xarig ah maadaama isku day dil ay suubisay. Marka dhacdadan intaasay ku egtahay insha allah, dhacdiyoonka yaabka leh halkan kugu soo gudbinaya insha allah. Marka muuqaalkana like saara, channelka share dhaha insha allah, subscribe ku dhufta. Marka facebook iyo tiktok iyo youtube meelay ka daawanaysan follow igu soo dhaha insha allah. Muuqaaldiidan marka lama daawato dad badan ma daawdaan sii shaagiray insha allah. Marka dhacdiyoonku ugu yaabka badan dunida in soo gudbinaya insha allah. Waxaan waqti ayuu baxaa walaa 6 saacadood 7 saacadood mar qaar ay qaadanaysaa in dhacdada marka ingiriisan kasoo bedelo ama soomaali u bedelo. Marka kheyr ayaan rajaynayaa insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.